suuradda qur-aanka ugu dheer suuradda fadliga badan ee barakada badan ee saxaabada cabdullaahi ibni cabbaas radiallaahu canhu uu yidhi qofku hadduu suuratulbaqara yaqaano macnaa xifdigeeda iyo aqoonteeda iyo fahamkeeda qofku hadduu suuratulbaqara yaqaano kabura fii acyunina indhahayaga aad buu ugu weynaan jiray yacni aad baan qofkaas u qadarin jirnay u ixtiraami jirnay u weynayn jirnay waxa uu haysto ilaahay subxaana wa tacaala uga beri jirnay inuu ilaahay annagana saasoo kale nasiyo waa hadduu qofku suuratulbaqara yaqaano oo tafsiirkeeda iyo macnaheeda iyo xifdigeeda iyo aayaadkeeda u garanahay 286 aayadood oo waxa weeye suuradda ugu dheer qur-aanka kariimka midda labaad nebigu calayhi salaatu wasalaam suuratulbaqara qofka yaqaana dad hadduu meel u dirayo ama ciidan u dirayo wuxuu dhihi jiray suuraddee taqaan qur-aanka hadduu yidhaahdo qofku suuratulbaqara ayaan aqaanaa wuxuu dhihi jiray soco adigaa madax u noqonaya adigaa madax u noqonaya waa suuradda uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam suuratulbaqara akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa tastatiicuhaa albatala saddex arrimood saddex calaamadood buu ku sheegay waa midda koowaad suuratulbaqara qaadashadeeda yacni macnaheeda fahamkeeda iyo xifdigeeda iyo garashadeeda waa barako barako weeye barako cimriga barako caafimaadka barako nafta barako camalka barako waqtiga barako risqiga barako duriyadda barako ehelka wax walba oo aad leedahay ilaahay inuu barakeeyo suuratulbaqara tarkuhaa xasra dhanka kale ka tegitaanka suuratulbaqara laga tago ama laga fogaado waa xasra waa qoomamo buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunkana waa qoomamo aakhirana waa qoomamo adduunkana barakadaasoo dhan baa ku dhaaftay aakhirana waad ka qoomamaynaysaa maxaad u qaadan weyday waqti waad haysatay waad ka qoomamaynaysaa walaa tastatiicuha albatala calaamada saddexaadna saxarada iyo mujrimiinta iyo shayaadiinta oo dhan suuratulbaqara way ka leexdaan dhinaceeda qofka haysta uma soo dhawaan karaan manaa waxa weeye yacni security baa ku hareereysan qofka suuratulbaqara haysta rag iyo dumar mid ku yahaba security ilaahay malaa'ig baa ilaalinaysa markaa saxarada iyo kuwa waxa xun wata iyo mujrimiinta oo dembiilayaasha ma awoodaan dhanka kale macnaheeda waxaa lagu fasiray dadka laysiga ah oo maaragtay caajisiinta ah suuratulbaqara way ka wahsadaan ma awoodi karaan laba jus iyo siyaado wey nebiguna calayhi salaatu wasalaam suuratulbaqara keligeed ma aha suuratulbaqara iyo suuratulmaa'ida iyo suuratulnisaa iyo suuratu aali cimraan saddexda suuradooda qur-aanka ugu dhaadheer hal ragco ku tukaday hal ragco isagoon fariisan oo rukucin hal ragco dadkii wanaagsanaana rag iyo dumar hal ragciba ku tukan jireen suuratulbaqara hal ragco ragcada u horeysa ayay ku tukan jireen qabla an yarkacuu ayay labadaa jus iyo siyaadadaa dhammayn jireen suuratulbaqara say u jeclaayeen dadka caajiska ahi ma awoodaan way macnaheeda marka caajisa oo naftiisu aan sabir lahayn ama adkaysi lahayn ma awoodi karo macnahaasna waa lagu fasiray laa tastatiicuha albatala saxaraduna ma awoodaan waa lagu saasaasaana loo badaya suuraddaas cadiimka ahe weyn qur-aanka 104 suuradood macaanidooda ayay soo koobaysaa 114 suuradood 113 suuradood waxaa ku jira macnahooda oo dhan suuratulbaqara laga helayaa suuratulbaqara waxaa laga helayaa towxiidkii arkaanul iimaankii arkaanul islaamkii waxaa laga helayaa faraa'idii waaweyneyd faahfaahintoodii sida maxaan kuu sheegaa salaadii soomkii zakadii xajkii jihaadkii kulli suuratulbaqara ay ku jiraan waxaa ku jira arrimihii qoyska oo gabar walba haddii ay taqaano arrimaha qoyska
يا نينكا كالات هي سورة البقرة تغان أفر إلى باتن آيادود بو إلهي سبحانه وتعالى كغاهد لي فرينك غورك نكاح إددة حدودها أود حيا نينكا يقبالها أود حيا سيدة الربو إني أود أقمان قابك الربو إني أود أقمان المها النوجنتيسة كتشيقيسة وحكذا وحاصل أفر الله تنقى آيادود رقب لابو ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمننا ولا أمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولا عبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون ويسألونك عن المحيط وديقي وعاددي يا قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئت وقدموا لأنفسكم صوصع هل كصوصع للذين يؤلون من نسائهم تربصوا أربعة أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء حق الله قاطع عدد صدح ذا بلوغ قول هاي طانا لغا كسو دوو كنالك إلاج أونلاين وحاد كهلي ساعة يوتيوبك إلاج أونلاين بقلال يبقلال رقيوين سيدا رقيادة سحرك جينك تايش حسدك يوم مسميان تا إيا نوعيوين كالدوان أو رقيوين آه وحا أكلتكي ليسا يوتيوبك إلاج أونلاين تلابحين إيا قابك ديسو إلاجين لحيد وحا أكلتكي ليسا قيبتا قرآن سارك حبك أونلاينك آه نيلكستو أدونك جوكتين هاي لابين إناد كستو بيرتو كنالك إلاج أونلاين حدقل أوتابو قبل الكا سيادو هيشو وحكستو عصب مهد سنين.